وسارد أرماها قداها فدرالك إيا ديب وهشيسين تا دولد قوليد كا جوبالان أيا تبابر وقباتي هول وذينا كسعدي ديق مدى أفمدو إيا قبل كا جوبادا هوسي تبابر كان أو جيد كيسو أحا ديارين تابوغا هورومانين تا ديق مدى أفمدو كاس أو لغو كايدين إيا قرشاها باهياها بولشادة ديق مدى أفمدو إيشان تا صنع إيسو سعودتا أيا سعون دونا مدى سدح إيشوعة يدونا مدده و تاببركو سعودو لقيحي دونو شانتا سنو ايسو سعودتا واحد ديقمد افمدو لو قبان دونو اغا سيماها قودة وسارد داريماها قودها فدرالكا يدبو هشيسين تا دولد قبلايتكا جوبلان محمد كامل يوسف او تاببركاني داح فري ايا هول وذي نضا كولادر دارمي ان اي سيدا اوغو واناكسان اوغو داقرار رعيان عشارد مهيمكا اي معلمينتو بحينيان تاببركان هذه لينسي هرني عيسى وشقا وينو مهما هو للربو إني سامين كويا لتبل شداد كسو جيدان شانت سنة سو سعوتا مستقبل كودا هربر كودا دقران شو هودا حالك الظروف هودا أي لنو ليهين باهيها بلشدة كالدوانا idin ka inta inta wax la idin baro la idin siidaa kaliya ma idinka waxa la rabaa tababarkaas la idin siiyo in dad kale oo boqolaal qof ah admente iyo tilmaamo iyo hagid ku siisan tooliska la idin bari doono inay baahidooda iyo xogtooda iyo waxay danayn lahaayeen in loo qabto oo saxda inaad ka keentaan oo ka soo saartaan marka waa shaqo aad u adag bulsho kala duwan boqolaal qof oo laga soo xulay naas ixtiraam leh si jawaabaha aysan diyaarka lahayn looga keeno si jawaabahan isku aadanayn loogu formulate gareeyo qaab meaningful ah si loogu dhiirigeliyo inay hadlaan oo ay sheegaan waxay u baahan yihiin si dukumenti looga dhigo oo loo diiwaangeliyo waxaasi u noqdo dukumenti hagi kara development ka degmadaas ee shanta sano soo socota suuleedaas la idin tababarayay oo idin saaran way ku xirnaan doontaa background-kiina iyo capacity-geena way ku xirnaan doontaa diyaar garowgiina iyo go'aankiina way ku xirnaan doontaa commitment-iga aad bixisaan iyo sidaad maalmahaas kale ee soo socda 1 week oo aad bulshada la dhaqmi doontaan oo bottom-up dad laga keenay aad 1 week baahidooda iyo waxay jeclaan lahaayeen in la qabto aad uga soo ururinaysaan siyaad muxamed xasan gudoomiyaha deegaanka dobley oo furitaanka tababarka goobjoog u ahaa ayaa howlwadeenadii tababarka qaadanayay kula dardaarmay inay tababarkani sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan si ay iyagana bulshada ugu faa'iideeyaan runtii waxaan isleeyahay cidda la doonayo inay soo bandhigaan baahida rasmiga ah ee jirto ee afmadow ee shanta sano soo socoto ee la doonayo action plan in loo sameeyo waxaa weeye idinka idinkana kolley waxaad tababari doontaan dad aad u fara badan oo matala magaca afmadow marka haddii ilaahay raalli ka noqdo waxaan jecelnahay inaad noqotaan dhallinyar maanta waxay ka shaqeeyeen berri loo baxsado yaxye cali shukri jubbaland tv deegaanka dhobley